allaha u naxariistay waxaa magaalada diridhaba ee dalka etoobiya asqaran lagu sameeyey marxuum xildhibaan nuur cismaan guuleed oo tirsana ka tirsanaa golaha wakiiladaee somalilan waxaana aaska marxuumka ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaana kusiisimaha gudoomiyaha golaha siciid mire girre qaar ka mid a xildhibaanada golaha wasiiro oo ka tirsan xukuumadda somalilan madax dhaqameed iyo haldoor kale oo tiro badan waxaana aaska kadib halkaasi ka hadlay oo ka tacsiyadeeyey geerida ku timid marxuumka ehelka qaranka iyo golihii wakiilada somalilan o ka baxay gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada somalilan wuxuuna yidhi ina iawaiaaaraajicun kulenasadaaqat mowt waxaa maantaaan joogna aaskii marxuum xildhibaan nuur ismaan guuleed oo aanu ku aasayno magaalada dirdhabe ee wadankamaamultbi runtii wafti balaarhan xubnaha golaa ka mid yahi golaha wasiirka gaashaandiga wasiir kueenka shaabulshada xildhibaanada golaha wakiilada oo ilaa shan xildhibaan a ka kooban dhammaan gudiyada golaha wakiilada jamhuuada somalilan barsaabka gobolka hawd maayarka degmada seyla wafti balaaran oo ka socda jamhuuadda somaliland oo ka tirsanaa mudanaho gaar ahaan golihii wakiilada ayaanu halka ku nimi ugu horeyn waxaanu tacsyadenenaa qoyskii qaraabadii golihii baarlamank ku tirsanaa guud ahaan qaranka somalilan guud ahaan dadka ku hadla af somaaliga ee wadamada kilalka shanaad iyo dowladda jabuutiintaba oo uu ka baxay marxuumku marxuumku ilahayna xad kawaraabiya nin weyn buu ahaa qiimo badan ku leh reer somalilan gaar ahaanna golaha wakiilada waanu tabi doonaa wuxuu ahaa tiir sukaaya haya wuxuu ahaa shaksi sukaayo jiida wuxuu ahaa nin run yaqaano rabbi yaqaan wuxuu ahaa nin aan mooqifkiisa ka tanaasulin haddana aanay cidna isku dhicin xeshood badan afgaaban hal adag oo maqifkiisa ku adag intaan golaag ku wada jiray waanu tabi doonnaa waxaan runtii leeyahay ehelka halkan fadheedha guud ahaan samirio imaanagao ku hadla maga magaca qarankai somalilan dhammaan golayaasha qaranka golihii xukuumadda iyo golahii baarlamaanka aan ku joogno golihi sharcidajinta golihii garsoorka dhammaantayo waxaanu leenahay qaranku way soo tacseedeeneynaa dhammaantiin geeryadaan axdinta leh walaalkee ku timi qof ahaanna saamayn bay noogu yeelatay qoys ahaanna saameyn bay noogu yeelatayo wuxuu ahaa mudaneenna dhex galo o sughayo ururyo runtii ilahayna xaris jannaha ka waraabiyo maalintiisa bay noqotay dadaal badan baanu u gallay inaannu dharka dabadiisa u qaadno kagolo ahaan xiliir badan baanula samaynay ilm cismaan guuleed ilaahay baan qadarin xagga yaga dadaalka inta awooddeeda waannu dadaalay

احمد سيد هرسي ورقلان طفل سومالي غسيبيا تيفي هرقيسا